howlgal ballaaran oo ay ciidamada hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku soo qabqabteen shan ruux oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda gumaadka umadda Soomaaliyeed ee UGSA kuwaas oo xilliga la soo qabanayay ku holanaa falalidda ku ammaanka dadka la soo qabtay ee loo soo bandhigay warbaahinta ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Mir Caraaye oo lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay dilalka muwaadiniin Soomaaliyeed isla markaana ugu soo qaabilsanaa dilalka ka dhaca degmooyinka Yaqshid iyo Deynliinle kaas oo soo qabashadiisa ay gacan ka geysteen shacabka ku nool degmada Yaqshid oo la shaqeeyay ciidamada ammaanka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay sidoo kale howlgal ay sameysay waxa ay ku fashilisay miinooyin macmal ah oo la soo farsameeyay oo ay maleeshiyaadka ugu isku doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka isticmaala qaar ka mid ah wadooyinka ugu mashquulka badan magaalada caasimadda ee Muqdisho afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Yuusuf Cismaan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa xusay in maleeshiyaadka la soo qabqabtay ay ku lug lahaayeen dililkii ugu dambeeyay ee dhawaanahani ka dhacay magaalada Muqdisho. Kadib howlgallo qorshaysan oo ciidanka NISA ay ka fuliyeen guud ahaan gobolka Banaadir iyo degmooyin dhowr ah ayaa waxaa lagu soo qabtay shan qofood oo lagu tuhunsan yahay dilalkii u dambeeyay ee baryahan dadka birmageedada ah ee shacabka u shaqeeya loogu geystay magaalada Muqdisho ugu dambeeyay xalay dil loo geystay gudoomiyihii ururka dhalinyarada degmada Hodan oo nin dhalinyaro ahaa oo degmada maxaa la yiraahdaa dadka dhalinyarada ee degmada isku xiri jiray oo ururka gumaadka umadda Soomaaliyeed ee UGS ay ku shirqooleen kuna dileen gudaha degmadaas kuwii ka dambeeyay dilkaas gacan ku dhiglihii ka dambeeyay dad lagu tuhunsan yahay ayaa NISA ay gacanta ku soo dhigtay kadib sirdoon iyo xog iyo xuraan iyo juhdi farabadan oo lagu baxshay afarta kalena waxaa lagu tuhunsan yahay dilal noocaas ah oo iyagana qorsheysnaa oo dad shacab ah oo birmageedada ah iyagana loogu naftooda loogu dhaafiyay gudaha magaalada Muqdisho kadib dilku markuu dhaco loogama haro waa daba joognaa iyo abaareena loogama haro sirdoonka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga oo u kala harin ayaa juhdi geliyay ayagoo kaashanaya sirdoonkooda iyo shacabkooda isla markaana waxa u suurta gashay inay soo helaan oo ay gacanta ku soo dhigaan maxaa la yiraahdaa dhagar qabayaashii lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen dilalkaas runtii arxandarada ah. Dhinaca kale hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ayaa soo bandhigtay Cabdisalaam Maxamed Jaamac oo horey uga mid ahaa kooxda gumaadka umadda Soomaaliyeed kadib markii uu dowladda cafis weydiistay isagoo ka faa'iideysanaya baaqii madaxweynaha. Cabdisalaam Maxamed Jaamac ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu mar kale qoyskiisa iyo saaxiibadiisa la midoobo dowladdana uu la shaqeeyo. Cabdisalaam nimanka maarata kasoo tagay nimanka sanadidka ah oo gacan ku dhiiraash ah dowladdana maanta kusoo dhiibay nimo walaalaha jooga nolosha reetana maarata nool laanto ayaa maanta ku jira isku cunno iska caba alxamdulillaa ma maarata xallaha aniga niman amniyada oo istidaac ah aa la shaqeey jiray kulli idoodii meesha ciidankaadii wacday waa sidad maalmada xirinaya meesha inaa ibixsa ka codsanaa dhahay waa inuu soo bixisay meesha aan ikeentay nimanka walaalihii oo dowladda alay keenay. Hay'adaha ammaanka dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ka wadeen howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka dalka isla markaana dalka looga nadiifinaya maleeshiyaadka UGSA. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.